inaan fursad u helay inaan ka qayb galo xaflad lagu taageerayo isa soo sharaxidda saaxiibkay xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odowac. cabdiraxmaan maxamed xuseen odowac runtii dad fara badan ayaa ka hadlay, waana nin shaqsiya oo siyaasiya soomaali oo aada loo yaqaano. ma raba inaan ku dheeraado, laakiin wax yar ayaan rabaa inaan ka taabto shaqsiyaddiisa ka qof ahaaneed, taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa, iyo ugu dambeyn waxaa ku qasbay inuu isu sharaxo maanta oo isu soo taago jagada ah madaxweynaha maamulka galmudug. aniga shaqsiyan cabdiraxmaan maxamed xuseen odowac, ka sokow inaan ka wada tirsanahay baarlamaanka federaalka soomaaliya, waa shaqsi aan si khaas aan saaxiib u nahay, waqti dheerna soo wada qaadanay. waxaa la yidhidaa soomaalida dadkii jid isla mara ama jidiidooda qaybsadaa isyaqaana. runtii arday ayaan kooxankooda ehel waddanka suudaan, oo aan runtii jaamacada uga soo wada baxnay labadeena. maalintii aan tegay magaalada khartuum ee caasimadda waddanka suudaan, wuxuu ahaa ninkii igu soo dhoweeyey habeenkii igu horreeyay aan tagay magaaladaas. runtii meel qurbo ah oo aadan aqoonin markii ugu horreysa oo tagta qofkii ku soo dhoweeyey macnahaas ayuu ku leeyahay. muddadaas kabacdi muddo dheer ayaan wada socnay. runtii marka hogaanimadiisu kama bilaaban siyaasadda oo keliya, xataa xilligaas uu ardayga ahaa waxa uu ka mid ahaa ardada ugu firfircoon, waxbarashadana ku fiican. isaga oo yar oo aada u yar ayaa la geeyey waddankaas, aabihiis sheekh maxamed xuseen khayr allah kasiiya runtii ku dadaalay isaga iyo walaalihiis. firfircoonida uu ka muujinayo runtii ardada dhexdeeda aada ayay muuqatay, ilaa markii ugu dambeysa uu noqday guddoomiyaha guud ee ardada soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka suudaan. aan runtii ka mid ahaa maalintaas raggii wax ka doortay. waa kaxuma maanta inaan codka galmudug aan ridayna, laakiin li taariikh waxa uu yaa rabaa inaan waxaan ka sheego. waa nin shaqsiyaddiisa runtii ay aada u furfuran tahay, active ah, aqoonyahan ah, runtii fahmi qiimo badan oo diinta iyo aqoonta saaxiib waana ka yimaaday. waa nin xaafid alqur'aan ah, waa nin aqoonta maadiga iyo tadiinta si isku mid u yaqaano, waa nin shahaado ilaa dabal master haysta. markii waddanka dhibaatadii ay ka dhacday runtii ay dad fara badan ay ku soo aadeen dibadda isagoo ku laabtay oo ka shaqaynaya qaybta waxbarashada. sidaas daraaddeed marka maanta laga hadlayo galmudug, waa nin aqoon amba fikrad fiican ka haysta. aqoontiisa maadiga ay dhisan tahay aqoonta dadka iyo deegaanka galmudug, duruufaha ka jiro, waxa la isku haysto, sida lagu soo xalliyey, meesha ay ka wareertay, iyo waxa maanta ay u baahan tahay. sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay waa shaqsiga ugu habboon oo aan leeyahay maanta nasiib ayuu u heshay galmudug. haddii cabdiraxmaan odowac fursadaas oo helana, aan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedeli doono galmudug, oo galmudug cusub oo maamulada jeelkeeda iyo dariskeeda la tartanta, ama laga yaabo qaarkoodba inay dhaafto mustaqbalka dhow inuu runtii keeni karo in soomaali fara badan aan ka hadasho. xilligii xildhibaanka uu noqday wuxuu ka mid yahay xildhibaanada faraqudariska amba asiga yacnii xildhibaan la mid ah inuu jiro inuu ma aaminsanin deegaankiisii tegey, waxqabad la taaban kara ka sameeyey, ceelal ka qoday, waxbarasho arda u diray, wax fara badan ka sameeyey ilaa ayadana mid tahay. runtii waa shaqsi dadka la midka ah ee kula jira golayaasha ay ka maseeraan. sideedana dadka marka tala loo dhiibaayo waa inaad taariikhdiisa taqaan, waa waxqabadkiisa inaad runtii aad ka warheysid. maanta nin taariikhdiisana haddii taariikh da'diisa loo fiiriyo runtii meel taariikh le waayo, waxqabadkiisana oo muuqdo. maantana aan leeyahay runtii galmudug iyada ayaa u baahan. galmudug waxay u baahan tahay qof dadkaas iyo deegaankaas nabadeedana ka wada shaqayn karo, wadajirkeedana isku hayn karo. wadajirkeeda marka leeyahay wadajirkii lagu dhisay oo shalay lagu dhisay, maanta waa ognahay duruufaha ka jira in la isku hayo runtii arrin sahlan maaha. sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay maanta waa shaqsigii ku habboonaa oo arrintaas runtii ka shaqayn kara. sidaas daraaddeed aniga waxaan qabaa in laga wada shaqeeyo sidii doorasho xor ah xalaal ah ay ugu dhici lahayd. cid kasta ee la doorto xubinnimada baarlamaanka galmudug ku soo baxdana, waxaan rabaa inaan kula dardaarno
qofkii dalkaas iyo deegaankaas dantooda ka shaqaynayo ood aaminsan tihiin inuu yahay tan ugu habboon ugu kartida badan inaad doorateen. Waxaan aaminsanahay xildhibaan cabdiraxmaan odawaay inuu yahay runtii ninkii maanta galmudug cusub ee la rabo in maanta shaqada mar rabaad la doorto oo maadeed cusub la siiyo, nin ku habboon ka mira dhalin kara dadkaas iyo deegaankaasna u aayi doono siyaasaddan Soomaaliya ee runtii iska qabsiga, yacni qabsigeeda batay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadan. Aaminsanahay nin xigmad uu isku wado, maxaa yeelay xilliga uu joogay isaga maamulada wasaaraddiisa ayaa ku xirin ayay usmaanayeen. Waxaa jira madal guud, wuxuu ka shaqeyn jiray mar walba wada shaqeynta. Runtii ciraaqaad aad u wanaagsan ay ula lahaa madaxda maamul goboleedyada xilligaas. Waxaa loo baahan yahay marka in la wanaajiyo xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo xiriirka u dhexeeya maamul goboleedyada dhexdooda. Sidaas daraaddeed waxaa aan aaminsanahay nin intaasoo dhan loo sheegayo ma aha nin kartideeda, aqoonteeda, khibradeeda iyo waxa la isku hayo maanta siyaasadda Soomaaliya fahamsan inuu yahay wixii dalkan iyo deegaankaas iyo ummadda Soomaalida guud ahaan dad ugu jirto, nin aan aaminsanahay inuu taageerayo oo garab siinayo waaye wixii markaasi kasoo horjeeda ee amaba dhib ku ah dalka iyo dadka deegaankan. Waxaan aaminsanahay inuusan aqbali doonin